iyadoo dowlad goboleedyada dalka ay ka socdaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble la kulmay odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashada beelaha banaadiriga ayaa waxa uu kala hadlay hufnaanta doorashada kuraasta banaadiriga ah kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiyada doorashada heer federaal ee FEED iyo guddiga xalinta khilaafaadka ra'iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyay kulanka odayaasha isla markaasina sheegay in kuraastoodii aan la faragelin doonin odayaasha maanta halkan isugu yimid dhaqanka banaadiriga warkiina waa dhageystay maanta maalin aan go'aan qaadanayna ma ahan qalbigiina horta khayr u sheega inaan idin dhageysto ayay maanta ahayd wax badan aan ka fahamnay guddiga fiidka iyo xalinta khilaafaadka oo halkan ila joogan waxaa markhaati uga dhigay ilaahay ka soke inay dhagahooda ku dhagaystaan maanta sidaad u hadlayseen iyo qaarkiin waxyaabaha aad diidan tihiin aan ka dharagsannahay dhammaanteen marka qalbigiina khayr u sheega waxaan isku dayaynaa waan ogahay dhibab badan ayaa lagala kulmi doonaa sida wax laydinkugu qaybin doono 49 gember soomaan yaa 49 gember 5 kursi u qaybiya waa shanigeeday wadataa kolleyta bini aadan aan nahay siduu ilaahay wax noo tuso wadatashi dadaal ayaan ku bixinaynaa hadduu alla idmo annagoo gacan siinayno guddiga idinka mas-uulka idinka ah ee siid ay hogaaminayso banaadiriga ay hogaaminayso sacdiya boolaay waxaana la shaqaynayaa aan rabaa inaan idin sheego guddiga fiid guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka mid baan u magacaabayaa iyo guddiga xalinta khilaafaadka guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka sida aan isugu afgaranno iyo tiim xafiiskii ka mid ah oo korjoogto ah oon faragelin karin waxaan rabaa sida ugu hufan inaan saddexdaas gruub oo ay anigana aan kontroolayo aan arrintaas u gudagalno markaan aragno labadan beri saddexdan beri wixii ka soo baxo geedka orod ku kortid maxaa la yidhi ordaa looga soo degaa orod kuma korayno degdega dhaafa 5 kursi waaye waqti fiicanaan qaadanaynaa isbuuc 2 isbuuc tartiibteen hadduu alla subxaanah wa tacaala sacdiyan waa u sheegaa yaan la degdegin meel loo degdegayo malahan go-aanka ugu dambeeyo oo warbixinta markay ii keenaan markaasaan ilaahay go-aankaas aan isleenaha waa kan ugu dhow aan qaadan karno ayaan ilaahay u tabakalaynaa soomaan tabakalkaasaan ku soconaynaa aniga shaqsi ma wati waa idin sheegaya kursina idinkama rabi in laydan dulmiyana ma rabi siduu ilaahay igu ogyahay ayaan qalbigay idinkaga sheegaya waxaan leeyahay dadka banaadiriga meel kasta ay joogaan gudo iyo dibad walwalka iska daaya waa dadaalaynaa xaqaha u arkina qof jeclaysa hebel hadduusan kursiga helin cadaalad daraa dhacday yaa loo arkin hebel hadduu helana cadaaladaa dhacday yaa loo arkin waxaan isku dayaynaa inaan alla tawakalno iyo qaybiskaas siday saaxiibaday sheegeen 49 gember hadday ahaan laheed wareeg a ku heshiisaan hadday ahaan laheed isla kuwii hore wax qabiilaadka u gooni ah aan ku xaq dhowrayno oo aan ku tixgelinayno ay qof kastana waxaad ogaataan inuu tartamayo oo markaas loo garto beeshaas ama gemberkaas oo loo arko qof kasta ama hore ha u joogay ama mid cusub ha noqdo waa la tartamayaa meeshay marka cilladda ka jirto waxaa waaye shacabka soomaaliyeedna inay ogaadaan ay tahay kursigaas waxaa mas-uul ka ah ninka beeshaas ugu odaysan oo masuldaan ama malaaq ama oday dhaqameedka ugu weyn ayaa mas-uul ka ah waxaa ku xiga 2 oday dhaqameed waxay ku soo darayaan guddiyada siba guddiga siit 2 xubnaha beeshaas ee bulshada rayidka ah oo isla beeshaas kursigaas ku tartamayso waa loo qaybinayaa 5taas waa loo qaybinayaa dadka tartamayana waxaa la rabaa qof kasta inuu cadaaladdaas iska dhex arko oo 5taas oday ay iska dhex arkaan 3daas oday iyo 2da bulshada rayidka ay iska dhex arkaan marka intaas la sameeyo 5taas qofood ayaa waxay aan tababar la siinayaa fiidka iyo xalinta khilaafaadka iyo siidka siinaya
tababarkaas waxa ku saabsan yahay siday kursigaas 101-giisa ergada ah loo qaybin lahaa si xaq ah loo qaybin lahaa si sharci loo qaybin lahaa si nidaamsan loo qaybin lahaa markaas ay formkaas buuxiyaan ergadaas guddiga ay soo magacaabaan 101-da ah tababar la siinaya maalintaasina waxa la shaacinayaa kursigaas musharaxiintiis kursigaas u tartamayso maalintaas ay soo dalbanayaan haddii Alla subxaanahu wa ta'aala idmo markaas waqtiga loo qabanaya guddiga siit oo Sacadiye boolay hoggaaminaysa u qabanaya tartan maalintaas tartan la galaya ka hor shuruudo ayaa jiro odayaasha la soo qoray oo saddexda oday caaqilka ugu sareeyay iyo labada oday ku xigto iyo bulshada rayidka marka la soo dhejiyo waa la soo dhejinayaa xalaal maxaa la yiri maala cadaala qadaa derbigaasa lagu soo dhejinayaa Sacadiye boolaay waxay kusoo dhejinaysaa meediyahay kusoo dhejinaysaa maalintaas laba maalin saddex maalin u dhegsanaanaya qofkii ka cabanayo ka qaylinayo waqtiga isaga dhumin xafiiskayga waxaa jooga guddiga xalinta khilaafaadka siid waxaa jooga fiid oo markaas la shaqaynayo erga joogto weli ergada waa idiin weyneeyo dowlad goboleedyada xalinta khilaafaadka iyo fiid waxay u diraan qof qof oo tiimka hoose ah aniga waxaan idiin xil saarayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo kiiskiina waa culus yahay si ay isha ugu hayaan markaas odayaashaas saddexda ah iyo labada bulshada rayidka la soo dhejiyo markaas ciddi cabaqasho qabto ha la joojiya la leeyahay qofkii qaldan ama boob ku socdo ama beesha aanu u dhalan oo boob ku socdana waa laga saarayaa marka wixiina waxay noqonayaan wax maalin cad la qalay intaasaa idinka ballan qaaday hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo daahitaankana degdegsiiyo waay ha u fahmina inaan iska hubinaa rabnaa marka in aan ku degdegno aqoon darre yaa adawe waxay u tahay xaqa soomaan aqoon darrada marka intaan ku dhici lahayn xaq darradaas waxaa idin leeyahay qalbigiina khayr u sheega qof kasta soo dadaal tartan usoo diyaar garow xaqaagana waa helaysaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo khilaafka doorashada dalka ayaa dhowr jeer soo noqnoqotay iyadoo markii dambe madasha wadatashiga qaran ay isla garteen in doorashada si degdeg ah loo soo gebagabeeyo